waxaan u joogaa gerdhahay oo halkee bay ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay gobolka gerdhahay, sidaa gobola ee Puntland. Puntland waan gartay. Deegaankaa joogtid, maxaa ka dhacay? Abaarataakii markii ahayd aroorinadii tobanadii xilliga ay ku beegnayd, waxaa dhacay tuulada yiraahda Ceerhuud oo ka tirsan degmada Cadule ee gobolka Galbeed, waxaa ka dhacay nin dhalinyara waa isku daldalay. Waan gartay. Ninku saan u maqlaa, ninku nin waalan mahayn, nin caafimaadkiisa qaba shaqaysta buu ahaa. Wax ku kalifay ilaa idinka la garan mayo. Waan gartay. Waa sida marka ninka dhalinyarada ah ee isdaldalay, sababtu maxay tahay baa la yidhi? Sababtu ninku horta nin dhalinyara buu ahaa, shaqaysta oo reer leh oo degan, kanuu fadda ilaa ininka waa soo garan lahay xalay abaara. Ninkii markii uu wardameysa la seexanay biyuhu doonkay meel miya oo biyaha laga soo dhaaftay, oo biyo ka soo dhaaftay xalay, saaka gurigiisa wuu seexday, xalay gurigiisa seexday, waxaa dhacday saaka guriga la tegay oo isagoo daldalan lahaa. Waan gartay. Marka maadaama ninku caafimaad uu ahaa, uusan wax xanuuna qabin, sababta ku kalifta inuu nolosha isdhaafiyo oo isdaldalo maxaa lagu sheegay? Weli war wax wara lagama hayo daruurta ku kaliftay inuu isdaldalo. Weli wax wara oo rasmiya lagama hayo. Ninkuna dee dhinaca gurigiisu kaamil yahay weeye. Marka dadka kalkiliida u socda oo ahaa oo dee fikirka badan. Marka ma gudaha deegaanka uu falku ka dhacay buu isku daldalay mise banaanka deegaanka? Tuulada Ceelquud buu isku daldalay. Markuu falkan dhacayay waa xilima? Wuxuu ka dhacay saaki aroornimadii, tobankii aroornimo. Waa saaki hirtii hore. Marka falku markuu dhacayay, cid lama joogin miyaa oo nafsadiisa badbaadisa? Cidlama joogin saaka waa barkii baa la aqaysa oo daldalan. Dadka iyaga yaqaanay ama ninkan yaqaanay maxay ku tilmaameen nin noocee buu ahaa? Nin dhalinyara oo caafimaad qaba oo shaqaysta oo aan wax adigu hadda la oran karo ninkaas uu isku daldalay aan qabin buu ahaa, oo aan nin waalanna mahayn, nin wax kale oo ilaahay ninkaas la oran karo waxaas isku daldalay maysan jirin. Nin shaqaysta oo aad u shaqo badan baa lagu tilmaamay. Nin kale marka dadka kilikiliida u socdaho buu ahaa. Marka dadka aad si wariskaa dadka kilkiliida u socdo aad ka u fikirka badan buu ahaa. Adigu ninka isdaldalay, allah u raxmadee, aqoon ma u lahayd? Ma sa aragtay weligaa? Ninka dhalinyarada anigu aqoon u marjin, laakiin dadka deegaanku aan ka waraystay, nin ganacsada buu ahaayo, ninka dukaanada yarka meeb ah. Wax reera iyo maciyaala u joogay ma jiraan? Reer waa leeyahay, reer waa lahaa, laba ciyaala u joogay, nin ganacsada iyo dukaan magaalada u xiray oo ahaayo dukaanada tayariska, wuxuu ahaa nin xijiyeyka taayo dadka xijiyeysatada ka shaqaysa ahaay murqmaalkooda, ninkaba wuu ahaa. Imise ciyaala u joogay baa laguu sheegay? Labo. Allah u naxariisto. Marka bal sidee deegaanka looga hadalhayaa dhacdooyinka noocan oo kalaa? Kuwa ku cusub deegaanka miyaa mise way soo laalaabteen? Nihu dhacdadii xad oo deegaanka ka dhacda weye ilaa iminka, laakiin masaafo sanad laba sano u dhaxaysa deegaanka waa kuwa cusba, laakiin waa dee hadda wax ugu koo waxa dhacdo hadda mar dhacda weye. Dhammaan dadkaasi oo waa dad isdaldalay miya mise waa siyaabo kala duwan baa loo dilay? Waana isdaldalaada inta isdaldalay deegaanka marka la yaa dhacdooyinka dhacay waa ilaa lix dhacdo inta xafuusto. Deegaanka sida looga hadalayaa marka arrinkan, maadaama falka ninka aada looga yaqaan reer u lahaa oo xanuun aan lagu ogeyn oo isdaldalay, bal ka waran? Wallahi tuulada falkan ka dhacay aad baa looga hadalayaa, aadna waa looga dareemayaa, sababtoo ah saaki aroortii aan waxaan ka mid ahay dadka deegaanka, warbaahinta deegaanka. Markii aan saaki dadka la xidhiidhnaa aroomyadii hore, waxay aad iyo aad maanta dadku aad iyo aad baa loo hadalayaa. Kan kale oo hadalhaynta badan balse waxa weeye, ninku markii haddii la ogyahay qofku inuu fuudiya ama uu waalan yahay, waxbaa lagu qaaliya. Laakiin ninka kan nin caafimaad qaba xaaladdiisa dhalinyaradiisa buu ahaa, dhalinyarada dadka ciyaarta aadka u jecel buu ahaa. Marka diwaanaha kan dhufu keenay inuusan dadka goobihii iyo meelihii uu tegi jiray ama goobihii ciyaaraha lagu yaqaanay in kaba inuusan tegin.
شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادهيقة أنفع بلاس حرما دا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقادهي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكيادهيقة حالك حرما دا 0.5 كان لقادهي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكيادهيقة xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha